aan ka joogaa ugu yaraan 9000 oo kilometir meel ay u jirto ama 7000 8000 maanta iyo berina Soomaaliya kuma noolaan kari laakiin hadalkayga meel buu dhacaya digil iyo mari flow baraawe boos ma iga siin kartaan qosol maahan tuugsi maahan xoog maahan xaaraan maahan digil iyo mari flow waa ku celinaa baraawe boos ma iga siin kartaan haddii allihiin alla yahay macnaheedu maahan maa gadatid ma gadan weynin inkastoo aan faqiir ahay haddaydan ifahmaynin marka hadda waxba idinma sheegi karo marka haddaydan ifahmaynin waxba idinma sheegi karo waxa loo ordaayo yaa oo cabdikariin xuseen guuleed meeshaasi u tegay qayb bay ka tahay dekedda wax ku darsashada xataa waa laga weeyahay ma sheegaayo laakiin aniga wax ku darsashada dekedda keliya ma ahan waxaa loo socdo dekedda wax macnaheed dekedda lugta ii geli waaye soomaaliya meesha ugu muhiimsan baraawo waay wax ma iga siinaysaan xaq aan ku leeyahay abaal may taranaysa haddaan u dakanoobay maanta meeshaan raba aanan mari karin difaacay energy aan ku bixiyey askariga qoriga wata ee sharafta leh meesha difaacaya aniga aan macnihii laga yaabo wejigiisa inuu duubto askariga aniga macnihii aan u malaynaa inaan ka dadaal badan ahay rag ammaantii meershaariye ismaalaha dhaamaa la yidhi yaa koronta aan ku dhiibay lacag aan ku dhiibay sirdoon wararkaasi khataraha intaasi raadiyey horta bini aadanka abaal u gal wax gudaa way yaryihiin laakiin laa shukr calaa waajib waa dadkayga waa dalkayga waa waalidiintayga waa walaalahay laakiin abaal may taraysaa abaal may taranaysaa wa hoos adduunyadu waana laba ayaa moodee amba kugu ma dhaafin hadday kugu adkaatee abaal may taraysaa abaal may sugaan waxba kugu sheegay digil iyo mari flow baraawo boos ma iga siinaysaan oo ku soo noqnoqonaya kelmaddaas shidaalaa ku jira shidaal keliya maan haddana shidaal keliyana umalihi muhiimadda ay leedahay dekedda keliya umalihi qudaarta shan daqiiqo kasta iskarogayaasha la keena cambaha iyo umalihi wax ka muhiimsanaa baraawiyaal mana sheegaya ani hadda laakiin nimanka hawiyaha ah waaweynka way ogyihiin digil iyo mari flow baraawo boos ma iga siinaysaan mise bannaanka aan ka joogayaa intaasoo halgan anoo soo galay intaas haddaa wax ku qaadan weydaan waxna ku fahmi weydaan dabagaale hadal ikhyaareed maahan abeesa waxay tidhi dabagaalan caashaqay ha la igu daro habar dugaagay isugu yeertay libaaxa atoora ka ah ee lagugu nikaaxaa lahayn haddana abeesa way soo dacwootay maalmo kadib waxay tidhi dabagaal macnihii boqorow aniga ninkaygii iima soo hoydo xaqaan ku leeyahay ilma inaan dhalaan rabaa siduu ii nikaaxsaday ma arkin dabagaalle hadal baa la yidhi abeese islaantaada ma tahay haa xaq ba kugu leedahay haa hadda ninkaan iima soo hoyduu leeyahy iyadu laakiin inay qaniintay rabtaa maogta isagana wuu fahmay wuxuu yidhi abeeso oo saddex maalin xaniyeyga aan tusay kor aan ka tusay hadday rimi weyday hadday ilmo inay dhasho ma rabta uu yidhi way kaa kiyowday
way ka keyoodu yiri taas marka way iga furantahay hadii saddex jeer aan idin dhahay digil iyo miriflow nimayo baraawe boos iga siiya baraawe waa muhiim muhiimadana dekedda kaliya ma aha muhiimadana shidaalka kaliya ma aha shidaalku waa muhiim laakiin wax ka muhiimsan aa jira bay baraawe tahay براو ولاليالو بوس مايغا هديبا انتاس او وخ كفهمي ويس او وخ كفهمي ويسين وخبا ما فهمي ربطاني شيكدي وخا وي دبا غالها ابا او ريسكا او يري ابا اسا صدح جير هدي حنييغا ان تسي اي ريمي ويداي هدي ما وي كاكيو دو يري بس واي اني رنت مرت حجه واي وخيد حاسد نيما واي ها بابا ريمي سو يري اني رنتو ما بدوني سو يري haddaan saddex jeer aniga intaan kuu soo fariistay waqti aan ku geliyey aan ku dhahay war baraawe boos iga sii weligay anoo ku dhahay maarata boos sii boos sii anoo ku dhahay weligay maaragta maadan arkin hadda isii aan ku dhahay walaalow ama walaalay ama idhe la ima heli karo walaalow la ima heli karo لا يمهلي كرو ولا علي لا يمهلي كري أنا قالي أنا هاي إنها دربتي لكن أنا وحنا كنا يبوس يسي برا وبوس يسي بيدو مكاسينا مرحبا حضر مكاسينا مرحبا جذو مكاسينا مرحبا كسماية مكاسينا مرحبا حمر مكاسينا مرحبا ودك موين كنا مرحبا حجربتا براوي أنا أيدين هاي هدي بوس لا يسينا براوي لا يسي ama waa ku siinay ama waa ku diidnay dhaha hay-adana baraw maxaa ku dalbatay gabdha cadcad ma meesha ku aragtay kuwa madmadow way joogaan maya cad iyo madow meel walba laga hela xuduraa laga helaa baaya laga helaa xamraa laga helaa degmooyin kala duwan shabeelada hoose waxaa laga helaa geda jubbada hoose jubbada kulli waa laga helaa hee cara baceeda maa rabtaa xamr may adi baceedka ani baraa waan rabaa ha cadaato ha madoobaato ha kuuskuusnaato dhooba ha noqoto baraa waan booska rabaa wariyaa ilaahay yaqaana he baraawo macnihii ma arkaysa macnihii shiid way lacag war adiga gobollada lixda gobol oo dhan xamar ku dar boos haddaa iga siisid ma rabee baraawo ma isii kartaa digli miriflow adiga waa ku sii afla yaqaana waay waa kuu diidana afla yaqaana waay moogta عشر كذا هذا فهم كرين نصيب دروا ما أنت تاريخ دم يقوى ملك قرا هدان دنتو وحلقي يا بعض دوا السعودة كل جي يا بابور وطا حلقي يا نمن عنصرين أي قبطان قرتي جويان كان هبن ويدع كرتا نمن سير دونا مرك قار ميلا كشر شرنا إيجا إسمين كرا ويدع كرتا لكن فيلم كان كيت صادق براو مهم بوس يقصي ساسان كل هاي haddii intaas aan kuu sheegay aad dhuuqsan weydid aday kuu taallaa haddii la yidhaahdo hawiye shan boqol oo macnihii shan bilyan ku dhiiba baraawo ku bedesha shan bilyan armay soomaaliya oo dhan ay haysataa waa maya turaabtooda oo dhan way soo gadaayaan haddaa ma ku leeyahay turaabtooda oo dhan way soo gadaayaan hantidooda xoolo nool mood kaydadkooda waxay gedi karaan xalaal iyo xaaraan intay isu keenaan digir iyo miriflaha hadduu yidhaha shan bilyanaan baraa ku rabnaa way dhiibayaan maxay u dhiibayaan trillionisaa faa'iide dhaqaale abadi ah marse abadi ah nolol abadi ah taajirnimo abadi ah adduunka maxaa la isku gumaystaa kii dhaqaalo waay saaxiib adduunka dhaqaalaa la isku gumaystaa intaasaan ku ekeeyey mana laga yaabo wax intaas ka baxsan inaan baraawo idinkaga sheego mar shanaada waxaa idin leeyahay haddii allihiin alla yahay baraawo boos iga siiya
هم سود دقي هدي أن كاسينو ما يوي الله أنا بس هذا قمر يا عبي سامية استيق ما كنت صي ما أي استيوا شاه قبوا دلا وحي أمه لين وحول بو قالوا كوجر مرة هدي لو كوش بايق هنا الكلطه سبحان الله والعياذ بالله دتك سكوبيد مان هبل الكلو دتكنا مركا ما عبسني سيجار ما عبو جاد معونو ابرو ما انت هدا كدب قاد معونان كدهاي سيجار ما عبو قمر ما عبو تباكا ما صارتو حتى هدان حنونصدو dadka kiniiniga liqliqa ma aynta badan dhigayga saafi way nadiif alhamdulillah hadaan xanuunsado madax way xanuuna shaah kulul iyo liin iyo qul wallaha iyo faatixadan isku tufa iyo macneed saliga nabiga quraanka wax ka dawo ka horay ma jiro rasuulka noo sheegay wana aaminsanahay marka waxaan rabaa macne inaan istiin ahayn وركان إذا شجع إنا عافمات قبو لكن مسكح قنجرة أن إذا كلها الله يو كل سن حق قال لي مو سر وي وحن إذا كلها الله يو أنت أصلا معني كي قد بايع نمان كي أمي صمها حبر جديد تكون داب نيد أجاب ولا مرير يدل كجوجي هبن إيمانين وحيد دقيان ضد كشعب كأه بيرلي إذا مساكين ته سعدي وجود بيع دقيان أي سمايين جبر باكل مطي نا hooyadeen lugtay ka go'day cid sheegaysa male idaacad soo tabinaysa male macnihii duqayntana waxaa ku hoggaaminaya habar gidirta turjubaanada oo ah la socota dadka la baabi'inayana waa dadka shabeellada hoose waa digli iyo mirifle iyo biimaal waay waxba qarin mayne marka walaalayaal